waxaan ka mahadcelinayaa taageerada iyo isgarbistaagga dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo amniga oo ay dowladda aan walaalaha nahay ee jamhuuriyadda Jabuuti ay had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan shirweynihii taariikhiga ahaa ee dib u heshiisiintii Soomaaliyeed ee carta, kaas oo lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee sanadkii 2000. Sidoo kale, dalka Jabuuti waxa ay dalka Soomaaliyeed u soo dirtay ciidamadeeda oo ah ciidamada Hiil Walaal oo qayb ka ah ciidamada nabad sugidda, nabad ilaalinta AMISOM, kuwaas oo si wax ku ool ah oo ay walaalnimo ku dheehan tahay uga qayb qaata nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah, taas oo ah madal kulmisa halduurka Soomaaliyeed ee dacallada dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, laguna gorfeeyo amuuraha quseeya Soomaalida gobolka. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorka dumarka ee shirkan, gaar ahaan doorka kaalinta dumarka ee nabadaynta Geeska Afrika. Ka dowlad ahaan, waxaa naga go'an xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoo ilaa hadda ay gaartay 525 kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa waajib nagu ah inaan ilaashanno waxyaalaha naga dhexeeya ee isku keen haya innaga oo ku kala nool xuduudo iyo calamo kala duwan hoostooda, isla markaana ixtiraam iyo isfaham kula nool dadyooga kale ee aan dan wadaagta nahay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd, welina u taagan tahay, ilaalinta mabaadi'da, jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaan sidoo kale qirayaa in madaxweynaha dowladda iyo shacabka Jabuuti ay waqti, maal iyo maskax badan ku bixiyeen garbistaagga dadka Soomaaliyeed ee degaan kasta ee ay ka soo jeedaan, gaar ahaan xilligii adkaa oo ay burbursaneed dowladda Soomaaliyeed ee gudriga u ahayd matalaadda iyo isku haynta dadyooga Soomaaliyeed. Haddii aan u soo laabto shirkan oo aan si dhow ula socday maalmihii lasoo dhaafay, waa mid ku soo beegmay xaqiiqdii waqtigiisa. Gobolkan waxaa ka jiray deganaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo si loo fahmo ubucda dhibaatada, xal waarana loo helo. Dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka, dhaqaalaha oo aan lahayn kobac joogto ah, masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda, shaqla'aan baahsan iyo argagixisada diinta Islaamka si qaldan u fasiratay. Sida jadwalka shirka ka muuqata, waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida juqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka. Si kastoo ay u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa Soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee Geeska Afrika haddii aan si wadajir ah uga shaqeyno xal u helidda mushkiladaha. Haddaba, aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadyooga Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay, waxaan idinla wadaagayaa in xaaladda hadda Soomaaliya ee doorashada ay dalku marayso meel wanaagsan, inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaanta doorashada. Si aan tabashooyinkaas wax uga qabanno, waxaan qaadanay tallaabooyin dhowr ah oo lagu saxayo qaladaadka ka jira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada.
talaabooyinkaas aan qaadnayna waxaa ka mid ah la tashiyo aan la yeeshay golaha wada tashiga qaranka si loogu arrinsado tabashooyinka soo noqnoqday, xoojinta madax bannaanida guddiyada odayaasha ee soo xulaya ee gooyinka doorashada, adkeynta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka electoral commissionka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey, fursad in la siiyo goobjoogayaasha wadaniga iyo kuwa heer caalamigaba observeriska. Anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarka u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaa noo qorshaysan kulan uu golaha wada tashiga qaranka ugu arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada. Si doorashadu u noqoto mid ku dhammaata nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka ee saameynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqayno in doorashadu noqoto mid daahfuran, laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiin kartana xasilooni siyaasadeed. Dad asxaabta ka mid ah iyo dad halkan jooga oo ka soo qayb galay shirkan dhowr su-aalood mar aan dhexmaray su-aalo ayay weydiiyeen oo boobsiis ahaa oo iga weydiinayeen magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho aan ka yimid, iyagoo iweydiinayo wareerka siyaasadeed ee Muqdisho ka jiro, meesha laga jiro siyaasiyiinta, khilaafkii isdhex tafanaanshaha siyaasiyiinta, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo hebel waa dhuuntay, hebel waa laga shakiyey, hebel meeshaasuu galay, hebel waa la qaatay, iyo cabsi joogta ama traumaa dadka haysato. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdiraxmaan Waydan. Talooma wadamadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay, muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aaminsani. Dharigii saddexda dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada aad ogtihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha. Marka dharigaas sida wasiirka arrimaha dibadda uu jabuuti uu sheegay, ciradii waa igu taala laakiin si fiican imuusan fiirin. Marka su-aalahaas oo dhan waa la weydiiyey, waxaan umalaynaa su-aalahaas waa laga dhegsan yahay. Cid dhabarka naga soo taabatay iyo cid aan u dhulmanay midna ma jirto. Doorashadu waa qabasho. Waxaan kale u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool oo intaasoo walwal haysto, intaasoo walbahaar haysto, waxay u badan yihiin dad ku badan dhiigga wadaniyadda ama wadani jacaylka. Saa la socotiina dadka magaalada Muqdisho joogo meel kastoo dalka Soomaaliya ay wax ka dhacaan waa dadka keliya oo u danqada. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato wixii ka dhaca dhuusamareeb, wixii ka dhaco Garoowe, wixii ka dhaco Kismaayo, wixii Baydhabo ka dhaco, dhammaan goobahaas lagama dareemo, waxaa laga dareemaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan u bixiyay shacabka Muqdisho roobkii ka da'o Garoowe ama Kismaayo ama Baydhabo ama dhuusamareeb, waxaa laga dareemaa ama dalada ay kala baxaan Muqdisho. Marka waa dad dareenka aad u leh. Mudane Marweyne, haddaan dib ugu soo noqdo, inkastoo xasaaradaha ka jira gobolkan ay u muuqan karaan kuwa gaamuray, haddana waxaa jira fursado xal waara loogu gaari karo. Fursadahaasi waxaa ugu muhiimsan in dhidibada loo aaso siyaasad loo dhan yahay oo ku dhisan sarreynta sharciga iyo is-aqbalaad. Sida aan ka barannay dalkan aan joogno, xeerka ciisaha ee oranaya xeer waa xakamo, taas oo muujinaysa in dhaqankeennu uu dhiirigelinayo ku dhaqanka sharciga. Walaalayaal, gobolkan waxaa iiga muuqda runtii yadadiilo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Marka aan fiiriyo dhalinyaradiisa aaboon, bulshadiisa nabadda jecel, khayraadka dabiiciga ah iyo meesha istaraatiijiyada uu gobolkan ku yaallo, waa mas-uuliyad dhammaanteen na saaran sidii aan uga faa'iidaysan lahayna. Aan ka fikirno fursadaasina way noo jirtaa.
waxaan mar kale u mahadcelinayaa madaxda iyo shacabka jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan madaxweynaha Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Geelle sidoo kale waxaan bogaadinayaa maxadka heritage oo cilmi baarista oo sanad walba qabta madasha aragtida wadaagga Soomaalida oo ah meel lagu shiilo maskaxda iyo aqliga Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadayaa oraah aan aad u jeclahay oo ka mid ah xeerka ciisaha, taas oo oranaysa ciise waa ciise, ninna nin carab ma dheera. Laakiin waxaan ku bedelayaa Soomaali waa Soomaali, qofna qof carab ma dheera. Waa mahadsantiin.